كيو كلا عنده إيه إلى ده مرة ووقت تنبوه هذا الله بدن كل جيل منه هاك واحد بديا تذكى يا وأنا بشر مش تكن إن ورب إن وقص وقعدنا واحد بديا تسمية دي ست بديا تسمية تد متل أيه واحد بديا كمتيجي ده مجال ده تجا يحسني هاك ميلا واحد بديا وديا شتشاريت مجال ده community engagement ka sababta ay maro bay la socdayna full time youth bash kama ha oo hawi kan part time ahaan in yaro part time sax maalmaha marka waxa community ga la xiriira qodana yuba community ga la xiriira la socdayna madam shaqadeedu ku inta aad iyo aad ay uga balaadhan tahay sababta runtu ugu weyn aan runi mid xaw weey badana waxay ni yimaada mission ka ama siyaasiinta ama wasiirada ama cid walba waxay ni yimaada iyadoo marka wax la idin ka doonayo ama la leeyahay wasiir baa la soo dhaweynayaa ama la leeyahay xaliilaad xisbi baa la soo dhaweynayaa marka anagu waxaan anagoo mutayn ka doonaynin baa kutu qaraab salaam baan ahayn inaan community ahaan in soo barano way markaasaa bal in laisku baahdo iyo waxa laysku caawin karo iyo waxaas haynoo dambeeyaan communitygii somaliland ee magaalada ku dhaqatnay inaanu aragno wiigii hore alxamdulilah bristol baan tagnay oo professor axmed faasalka baan istaacnay imika hadalka ay ka tagnay liverpool baan tegayna marka si aan u xoojino missionka iyo communityga xiriirka ka dhaxeeya marka aanu communityga runta leeyahay waxaa la yidhaahdaa reer somaliland wuu ku soo celcelinayaa marar badan baa dhacday in maaragtay xisbigii iyo xukuumaddii iyo wixii iyo isku maaragtay isku walaaqmaan oo la kala garan waayo yaa xukuumaddii yaa xisbigii yaa kan ah marka safaaraddu runtay inaan communityga guud ahaan wada sheegno safaaraddu waxay u furan tahay yaas xukuumadda laga mid yahay yaas xisbiga laga mid yahay laakiin ummadda reer somaliland ee dalka ku dhaqan bay u jirtaa xisbiga doonaa kasoo jeedaan meeshii doonaa kasoo jeedaan waxaa la yidhahdaa even dad marmar aad surunti identitygooda shaqsi ahaan ma dhisnaba oo laantibaba la qil kari laayihiin kuwa laftigooda kusoo dhaweynana iska la qabaanaya laftigooda marka waxaasoo dhan baa ka jira runta markaa socdaalkaygan ugu muhiimsan waxaa weeye inaad kakin warano intay aan muddadii aan ugu dambeysa kolleyba aanaanugu tiamkan aan wada joogna aan i sheego runta waqti adag bay ahayd oo biisi ah waqtiga dalkeenana guud ahaan xaalkiisu uu adag yahay ama ha noqdo dhiicay abaaraha wadi abaaro xun ay dalkeena ku habsadeen eighteen may laftigeedu ina soo gudagelisay oo ahayd inkastoo umadda moralkeeda guud ahaan iyo uu down yahay haddana maaragtay ina haddana maal gudihiina la yiri xafladii waxba lagama dhigay inaan communitygii ayn down noqon ina still excitementkii eighteen may qarannimadii la ilaaliyo xilliyada adag taa macal waxyaalo badan bay mishu ku qabtay ama conferencekii ahaada ama mudaharaadkii ahaada yaan wada hadlaynay horta baryihii aan ku yara gejinay dadaan adigu adkeynay oo lahaa qadqaarna hala soo baxo wax kale ima galaane markaa taa laftigeedu waxay ahayd xilli yara adag taa waxaa iyaduna raacday lixdaatan fi juun oonu reception aan baarlamaanka ku qabanay laftigeedu aan uminka wiigii lasoo dhaafay baarlamaanka aan ku qabanay una adeegsanay all party parliamentary group kii gruubka baarlamaanka uga ololeeyay somaliland inaan dib u aasaasno maaragtay maadaama dowladdii hore dhacday oo xildhibaano kusoo lasoo doortay kuwii hore inaan dib soo saaxiibadii somaliland aan dib usoo nooleyno
inkastoo aniga waxaan ugu nimid isbarasho iyo maaragtay inaan iska warhayno, haddana runta arrinta ugu weyn aan community ahaan aan martay inay ka nahay mission ahaan waxaa weeye UK waa maxaa la yihahdaa baarlamaanka xukuma oo dowladda waxaa xukuma baarlamaankoodii waxay yihaahdaan baarlamaanada baarlamaanka waxaa laga soo doortaa deegaan. marka in sidii communitygiin halkan aad waxaa waa naga sheekaysana guddiga ixtiraaf raadinta aad iyo aada nagu wada hadalnay idinku kan joogin baanu mar baanu guddiga aan maxaasaan u kulannay inaa xildhibaanada halkan Birmingham sidaad uga qayb qaadan lahaydeen waynu u brief garayn lahayn oo communitygii ay loo kulmi lahaayeen oo ay member uga noqon lahaayeen all party parliamentary groupka Somaliland taageera waa meesha keliya aad effective inaad ku noqon kartiin oo qaranka ugu qaban kartiin waxaa weye marka xildhibaankii muud magaaladiina imisa xildhibaan baa magaaladiina imisa lixin jira ilebanka ugu yaraanta ugu badan qalbigeega runtii ku qoran in aad tihiin magaalada ugu weyn ee ugu er labaad dalkan ingiriiska shacabka reer Soomaaliland halka deganna inay yihiin dad aada iyo aada muhiim u ah rag iyo dumarba odayaal iyo dhallinyaraba inaad aada iyo aada mukaansa runtii dadaalkiinana aada iyo aada buu muuqdaa runtii oo waxaa la yidhi meel mooda duga iyo warna ismasrega marka aad baan idiin fahamsan runtii aad baan idiin fahamsanahay runtii dardar cusub ayaanu safiirka na hogaaminaya ayaanu wadnaayo waxaan jecellahay safaaraddu inay noqoto hoygeenoo cun inay xudunteeda noqoto runtii in ay hawlo fara badan oo runtii aan hore loo awoodin inay isku dano inaanu safaaraddii ballaarino aanu qabano oo ay ka mid tahay in dadka reer Soomaaliland oo dhan ee degan dalka Ingiriiska aan walaalayno oo isu keeno anigu runtii idin sheegaya anigu na reer Soomaaliland ahay maanta waxaan jeclahay in cid walba oo reer Soomaaliland ah in la walaaleeyo oo la mideeyo dalkeennu marxalad cusub ayuu gaadhayaa dalkeennu insha allah wuu barwaaqoobi doonaa waxaan noqonnaa ummad runtii muuqata maalin maalmaha ka mid ah calankeedu uu ka bilbileeyo United Nations insha allah marka waxaan rajaynayaa in dadka laysu keeno oo la walaaleeyo in anaguna aan la shaqeyno mar walba runtii safiirku aada buu noo dhiirigeliyay inaanu dardarka ah aanu qaadno oo mar kastaba aanu xiriirkaas magaalooyinka waaweyn iyo kuwa yareerba aanu la xidhiirno aan isla socono oo hawlo fara badan oo runtii baa jira aanu qabano oo laga yaaba dad badan ayn ka warhaynin in aynu isweydaarsano informationkeena iyo waxaynu isu qaban karno idinku qof kasta oo idin kamid ah waxaa tihiin safiir ummaddeenna oo dhan baa matashaan waynayna ummaddeenna wada matalaa dalkeennana u xaroobaa oo aynu midownaa oo aynu walaalownaa dad walaalayna u leedahay oo isu dhaqalay oo aan kala maarmi karay oo aada iyo aada bay muhiim utahay dad unique aynu nahay oo ka duwan dalalka kale sababto maxay saynu isugu dhex jirno isu dhaqlay oo isu walaalay aynu walaalaha u nahay marka dardartaas aanu ku jirnaa waxaan rajaynayaa in horumar iyo wanaag iyo xiriir wanaagsan dhexdeena uu maro. Asalaamu calaykum madaxweynaha ka wax qabad badan afartii madaxweyne
ايتيميرا انو حسنا ما قرانا ايا انو ايتيميرا وريا كما قرانا هنتي وان تقا هدا نقول كل الا توعاك سوال لا من ديك تقا اما شو صورة فيسبوك انا لها صاقية قرانا صاقية وحان سلاح قفت استاء وانا قام بدا اقول فتش عليها دين غارك مسوك اسموه بمركة هنتي وان كفار حسنا هاي سيدا محمد الشعري واحد هاي قف هروح الصوت عطي هو قبل بيسال عطي ومحايا هاي وما بضان حصوت عطي او ان شمال لنا ان كان هو حمكافر نتيجه تكون سيئه ممكن تبطل ان وانا فرصه ان روتين حسب وانا فرصه لك سكوت انا وانا بيجي كان هم بانو في دوله واش ما كان كبط ما وانا كفر حسن انت راح اعود تقعد حسب لي حسب ما حتى مش وانا هم في سكوت قلت ان وانا نسول وين يا روتين ثانك يو ثانك يو سدح قبة يقول هذا سدح ذاك بدين مايو لو يقول في هذا أوكي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عليكم السلام أنا بحرق على بس دينا بوسية وربحي بحي بسكوك أو هذا بس يا دولة نقول هذا سوا سومالي أنا كوجنيشن هي بيرمنغهام سومالي كوميونيتي كسي وات ذات كاوت سدح ما تقول شيء واحد توصي سبورو مدلل كتير وكم ده ها all parts in parliamentary group is about to so maana sadex qof baa jooga magaaladan sadex dib baa jooga sadex dib waan la xireen intii suuqeen uu sii balan tahay waxa kale jira MP-ga xafadan inuu joogno oo leeyahay Roger Garcia oo isna qaanay mid ka badan mid ka shaqo ah sano isaga laftiisoo markii ka soo Soomaalida soo doorata awoodeed diiday inuu dhinac noqdo oo inuu ka inu la shaqeeyo behind the scenes at least inu shaqeeyo waxa jira councilor iska for example nicholas oo aanu ugu dhow iyo asan dadba jira iyaguna councilor iska kamida oo in badan la shaqeeyay in kastoo ay dar waxba action sameyn kareen hadana support isla waxa kale oo jira intii anaga gudahayga aniga iyo asan maxamed oo laga yara mashquul sana waxaan galay meetingaaniga lafteedu hadii aad u baahantayna waxaan kugu soo gudbinaynaa email baan kugu soo gudbinaynaa intaas aan ku abuuray maamulka caalamka thank you very much excellent waa nahal ala kala bismillaah rahmaan rahiim wa salaamaleekum sheekhu wa salaamaleekum mal qore marka labaad waxaan salaamayaa si gaar ah safiirkii gudoomiyaha een aawo runtii fadhiga halkaa oo safiirkii garamay sheekada oo aan doonayo isku hay dad halka fadhiga reer oo aan doonayo salaam isha een qof aad u firfircoon oo runtii reer oo aan isku hay tabay hay een sidii aan baan u garanayna een waan ugu mahad celinaya waan ku amaanaya in aawo kursiga ku fadhiday mid ka sareysa aan mid ka sareysa waa iga taas een wada pega labaad waxa weeye والفرحان اللي عاوه مرشيطين سفيركم وعد تيجي ذال سمعنا سفارة دواء وصنا عن دواء أحزاب كان دواء وصنا عن دواء أهلين تاوان سوين إن بدن بقى نعمل فرجين ما أنا نوبا بلا سفارة دي وراء وأنو كو عاو وأنا كاسوين يضو فعلا السلام عليكم بس والله جاي على وضعك